kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan halkani waa xafiiska wararka telefishinka soomaali kable ee magaalada muqdisho waxaan ahay cabdulqaadir cumar cabdulo idiin soo gudbinaya wararkii soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo ku sugan dalka jabuuti ayaa booqday magaalada carta oo ah halkii laga soo aasaasay dowladdii GFT da ee madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan ganacsata soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inaysan baalmarin heshiisyo ay sheegeen inuu sharci yahay ka oo ay la galeen dowladihii hore ee dalka soo maray midowga afrikana waxa ay wadaa qorshe kor loogu qaadayo xirfadda saraakiisha booliiska gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka magaalada caasimada ah ee muqdisho kulan wadatashi ay isugu yimaadeen gabdhaha aqoonyahanada mid ka mid a beelaha soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya xubno ka tirsan maamulka puntland ayaa magaalada garowe ka daahfuray xarun lagu kaydinayo hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed taa oo loogu magacdaray xarunta astaanta hiddaha soomaaliya wararka ka baxsan soomaalida ee la xiriira caalamka islamarkaasina aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maxkamad sare oo ku taala dalka bakistan ayaa xabsi 10 sano ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi bakistan ninka lagu magacaabo nawaas shariif waxaa kaloo eegi doonaa dagaal dhex maray ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda congo iyo kuwa militariga dalka uganda ka oo sababay khasaare dhibasho iyo dhaawacba leh duqa magaalada londonna ninka lagu magacaabo sadiiqan waxa uu ansixiyey boombale la buufiyey oo loo ekeysiiyey madaxweynaha dalka maraykanka oo canug yara ka oo la filayo toddobaadka soo socda markii uu booqdo madaxweynaha dalka maraykanka magaalada london hawada sare la dul heebaabin doono qodobadaasi kuwo kaloo soomaalida iyo caalamka la xiriira ayaad ku daawan doontaan wararkanaga saacadda soo aadan haddii allah awooda lalaga helo ha yeeshee sidii caadiga aheedba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada